adduunyada daafaheed waxaan uga tacsiyeynaynaa dhacdada dhibka badan ee soo bilaabatay xalay ilaa saacaddan aan joogna waxay ka harsan yihiin dhacdadaas oo ku salaysneyd dhagarqabalyaasha Al-Shabaab ururka argagixisada ah markay soo abaabuleen howlihii ay soo abaabuli jireen qaar ka mid ah oo ay magaalada soo geliyeen laba gaari oo qalabka waxyaabaha qarxa lagu soo buuxiyey ayna ku qarxiyeen laba meelooda magaalada Muqdisho ka mid ah halkaasi oo ay ka dhalatay runtii dhibaato aad iyo aad u baahsan oo dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan oo guryahoodii jiifo dukaantoodii joogo goobihii ay ku nasalahayeen fadhiyo ay ku baabi'iyeen arrinkaas oo runtii aad iyo aad u xanuun badnaa oo ay sameeyeen dhacdadaas intuu ku dhimatay intuu ku dhaawacantay ayaan guud ahaan Soomaaliya uga tacsiyeynaynaa gaar ahaan eheladii dadka dhaawacan ama dadka dhintay ayaan ka tacsiyeynaynaa waxaan rabnaa bulshada Soomaaliya meel kasta joogto inaan la wadaagno arrimahan sida ay yihiin iyo xaqiiqada iyo waxa ka dambeeya ugu horreyn falkaani waa fal argagixiso ah waa falal aan hore u sheegnay in hadafka laga leeyahay ay tahay qof Soomaaliya oo dantiisa hayso in dantiisa ama noloshiisa la gafsiiyo aan hadaf kale lahayn meelaha hadda ay soo bilaabeen waxaa ka mid ah guriga ka mid ah suuqa ka mid ah lama beegsan xataa meelaha ay gardarrada ku beegsan jireen dawladdu ay leedahay amba ha noqoto maxkamado amba ha noqoto xarumo booliis amba ha noqoto wasaarado oo iyaga naftadooda beegsigooda uu gaf iyo gardarro ahaa iyo diinka fogaasha xataa kuwaas ma aanay beegsan waxay beegsadeen dukaamo laga adeeganayo waxay beegsadeen guryo la jiifo waxay beegsadeen waddo la marayo waxay beegsadeen dad nolol caadi ah haysto dambiga ay dadkaasi ku jireen waxay ahayd nolol baa u shidnaa nolol bay haysteen waxay tarjumo ka ahaayeen rajada Soomaaliya ee soo laabanayso waxay tarjumo ka ahaayeen dadka Soomaaliyeed ay ugu soo kalsoonaanayaan oo isku soo aaminayaan dalkooda waxay tusaale ka ahaayeen dhiirashada ganacsada Soomaalida ay ku dhiiranayso saacado saacada ka dambeysa maalmo maalinta ka dambeysa inay xoolaha iyo adduunka kale ku isticmaali lahayeen ama ay ku maalgelin lahaayeen inay dalkooda ku maalgashadaan arrimahaas dhagartaas ayaa timid dad bay ku waxyeeleeyeen dabcan dowladda Soomaaliya waxay had iyo jeer ku howlan tahay kana shaqeysaa kow dadka Soomaalida inay nabadooda ka shaqeyso amnigooda iyo amaankooda ka shaqeyso iyo wax kasoo horumar u noqon kara amniga laga shaqeynayay ciidamada sida gaarka ugu tababarnaa oo loogu talagalay ayaa ka howlgalay runtii waxaan rabaa xog muhiim ah dadka Soomaalida meel kasta jooga in la wadaago waxaa suuragal ahayd in muddo intaan aad iyo aad uga kooban lagu soo afjaro arrinkaas laakiin sida lagu yaqiinaba waxay gaashaan bani aadam ka dhigteen dad Soomaaliyeed oo waxba galabsan waxaan hubaa inaad muuqaalo badan oo aad la wadaagi kartaan ay jiri doonaan dadka ama daawadayaashiina muuqaaladaas oo muujinayo dhalinyaro Soomaaliyeed oo saraakiil ah oo soo badbaadinayo duqeyti Soomaaliyeed oo nimankaasi dabxirka ay u isticmaaleen ay soo fulinayeen sibiliyanka faraha badan ama dadka madaniga ah oo aan ciidanka ahayn oo meesha ay gaashaanka ka dhigteen soo badbaadintooda ayaa xaaladda dheeraysay dhanka kale waxaan rabaa inaan dadka Soomaalida meel kasta joogaan aan xasuusiyo annaga iyo Shabaab dowladda Soomaaliya iyo Shabaab ma aha wax loo garnaaqi karo rag shalayta waxay soo abaabuleen saacadahan iyo ka hor iyo maalmo kasii horreeyaba gawaari waxyaabaha qarxo la saaro oo dalka la keeno oo markii uu qarxo xigtadeeda ay noqoto in qoryo iyo rasaas inta la qaato meesha uu ku qarxay dadkii wixii haray iyo deeqdii wixii u hartay lagu baabiyo iyo ciidamadii dowladda oo hamigooda uu yahay kow inaan arrinkaasi imaan oo gaarigaas meel kasta looga hortago oo dadka iyo ammaan helaan oo goobaha magaalada ka baxsan iyo goobaha gudaha magaalada dhexdeedaba ay uga hortagaan ay ku celiyaan haddii ay dhacdo inuu soo jiiro sidii xalay timida dhacday oo taleex waxaan ku yidhaahdaa jackpointiga ah ay soo jiireen laga hor yimaado oo haddii ay meel gaan looga daba tago oo waxa ugu horreeya laga shaqeeyo ay noqoto in dadka ku waxyeelooba hadday dhaawac yihiin la soo qaado hadday bad qabaan la soo badbaadiyo iska dhicinta nimanka la iska dhicinayana ay noqoto mid lagu miisaamo waxyeelada waxyeelo la'aanta dadka ay iyagu gabaadka dhiganayaan waxaa laga yaabaa sawirkaas dadka Soomaalida inuu macno badan u fasiri doono markay arkaan sarkaalka Soomaaliyeed wiilka Soomaaliyeed ee waayeelka Soomaaliyeed ee markaas ay ugu horeyso gacanta ka soo qabanaya soo badbaadinaya iyo dhagar qabayaasha dad aanay garanaynin meesha ay joogaan iyo nooca ay yihiin soo maagayo hadafkooduna uu yahay dil iyo dumin iyo dacdarayn
baraha bulshada marar in badan waxaan ku arkaa iyadoo lagu eedeynayo dowladda Soomaaliya ee dhacdooyinka noocan markay dhacaan. Waxaan jeclaan lahaa dowladda Soomaaliya waxyaabaha ay ku howlan tahay waa fara badan yihiin. Waxaa ugu horreeya in dadku nool ay helaan, inay dadku amniga ammaan ay helaan, inay dadku hoob amba rajo ay helaan. Mas-uuliyaddeennu waxay ahayd intaanay arrintan u dhicin inaan ciidan badan ku fidinay dalka afartiisa gees. Magaalada Muqdisho maalin kasta ciidamo aan soo tababarnay iyo tiro cusub ayaan dhignay. Hadafka aan kaga leenahay ma ahan inaan hadday meel galaan uga celin, laakiin waa hadaf ka hortag ah inaanay soo gudbin. Waxyaabo badan ay soo gudbin rabeen waa laga hortagay. Waan ogsoonnahay, waa garowsannahay, dadka Soomaalidu ka daba tag nagama rabaan iyo daaweyn. Waxay naga rabaan ka hortag iyo joojin. wax kasta oo dowladda Soomaaliya ay heli karto arrinkaasi ku wajahaya. Tababar ciidan hadday noqoto, qalabayn hadday noqoto, kharash ku bixin haddii ay noqoto, miisaaniyadda cadwayn looga qoonday haddii ay noqoto, waqti gelin madaxda ay waqti gelisa haddii ay noqoto, arrinkaaba ku wajahaya. Waxaan rajaynaa maalinba maalin ka dambaysa inay kasoo reynayso. Waxaan rajo ka qabnaa inaan gaari doono maalin falku intaanu dhicin ay ciidamadeennu si dhammaystiran ugu wada guuleystaan oo magaaladan iyo magaalooyin kaleba aan nabadayno. Waxaan rabaa dhanka kale dadka Soomaalida inaan la wadaago, ha annaga dowladdi baan nahay, ha dadaalan ku jirnaa, ciidamaan tababarnaa, waa qalabaynaa, qalabku uma dhammaystiro. Waxaan rabaa inaan dhammaystiro. Tirada aan rabno ma gaarsiiso. Waxaan rabaa tirada inaan gaarsiiso. Dhaqaaluhu uma dhammaystiro. Waxaan rabaa dhaqaalahooda inaan kordhino. Laakiin dhanka kale bulshada Soomaalida waxaan rabnaa inaan la wadaagno inay dowladda iyo ciidamadaba gacan ku siiyaan in arrinkaasi wax laga qabto oo dhagarqabayaasha ay wax ka qabtaan. waxaan kaga jeedaa shabaab wax laga cabsado ma aha, waxaan looga cabsanayn cid haddii aad la dirirto iyo haddii aadan la dirin iyo haddii aad dayso iyo haddii aad qabato marna aan kugu daynin, oon daayari kugu dhaafayn, oo duqeytinimo kugu dhaafayn, oon dhalinyaro sivilnimo kugu dhaafayn, oo ciidannimo kugu dhaafayn, wax dadka Soomaalida ay uga badaan oo aysan uga qayb qaadan ma imaan karto. waxaan rabnaa qof kastoo Soomaaliya waxaad ogaataa jidka markaad maraysid amba gurigaaga aad ku jirta aamin ka matid shabaab. kugu xurmayn maayaan inaadan la dirirsanayn, kugu xurmayn maayaan inaad birmageyda tahay, kugu xurmayn maayaan inaad caruur haysatid, kugu xurmayn maayaan inay dadku dad waayeel oo cajisa ay yihiin. sidaas daraaddeed waa cadow annaga dhan noo socda oo nolol qof nool iyo meel noolle ka jirto iyo nal shidan cadow ku ah. sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay saf siman Soomaalida inay wax uga wada qabato, dowladduna ay horseeday ka tahay arrinkaas. wixii su-aalaha baan idinka jawaabi doonaa. waxaan rabaa kaliya inaan idin sheego saacadda aan idinla hadlayo arrinta soo ma dhammaan, laakiin saacada ka horreeyaan soo dhammayn kara. waxaan kaga jeednay sivilyaanka iyo bulshada meesha ku jirta oo iyagu aanay dan kale ahayn inay xabadda iskaga dhigaan, annagu inaan xabadda isu dhigno oo ciidamadeena xabadda ay isu dhigaan oon iyaga soo badbaadinaa ku mashquulsanay. waa ku guulaysanay dad maanta ku hoos jira ma jiraan, laakiin howlo ciidan ayaa meesha ka socda. waxaan rabaa inaan idinku soo gabagabeeyo Soomaaliya meel kastay joogtaba, amba waa soo qabanaynaa amba waan dilaynaa nimanka meesha ku jira. inta badanaa ku burburtay, laakiin maadaama aanan wixii odil aanan soo wada afjarin, ma rabno inaan aan ka hor dhacno. waxaanse idin sheegaynaa hal qof oo ku dhintana waa khasaare weyn, intaas ka badanna hadday ku dhintaana waa khasaare kale. qof Soomaaliyeed la cabsiyana waa khasaare, hanti Soomaaliyeed la burburiyana waa khasaare, wax kasta oo meeshaas ka dhacay waa khasaare qaran. markii ugu horreeyay oo dhagartaani dhacda ma aha, dhaqanka dowladda Soomaaliya ay lahaydna waxa uu ahaa nimankaasi haddii ay iyaga shaqo ka dhigteen qofka nooloo nabad qaba inay dhaawacaan ambay dilaan, annaga qofka dhaawacan inaan daaweyno, oon gudaha ku daaweyno, oon dibadda ku daaweyno ayaa dhaqanno ah. waxaan ka shaqaynaynaa wax kasta oo ay u baahan yihiin dadkaasi inaan amba xoolaha Soomaaliya iyo awoodda Soomaaliya iyo sharafta iyo karaamada Soomaaliya aan daawo ugu raadino dalka gudihiisa iyo dibaddiisa.